وزيرك قاديد كيو دولستا هودا الصومالية أي وهليان سفير كا دولة الصومالية وفريو دالك كينيا يو ماريا يد دولستا ريت كالصومالية أيا كلن لقاتي مدحوين كوغينكا يد دولمادية عالمية ومارك اللوصو قابيلو يقانو ياتا. Very happy last week that the airspace وزيرة قاديد كيو دولستا دولة الصومالية مرغو فردوسا عثمان عيال iyo madaxweynaha xigeenka ururka caalamiga ah ee dawladmaadka IATA ayaa shir jaraa'id ku qabtay afafka hore ee safaarada waxayna sheegeen sida tan halkan heshiis ku galay maanta ee hay'adda dawladda ee diyaaradaha qaabilsan adduunka IATA ee heshiiskaas oo ah mataqaana in code-ki Soomaaliya ay lahayd oo travel agencies-ka iyo diyaaradaha la soo celiyo een representation key iyo mataqaana ka qayb galkii ayata ay Soomaaliya kula haydna dib loo soo celiyay hadii Ilaahay raaxdo een waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaas inuu noqdo heshiis mira dhal ah een Soomaalina wax u tara iyo een mataqaana airlines ka Soomaaliyeed een ayaan rajaynaynaa it brings both ayata and Somalia closer I'm very proud of the progress within the government of Somalia towards improving the aviation industry in Somalia. We're very happy last week that the airspace, Somalian airspace moved from category G to category A, which is fully controlled. That's a huge jump for Somalia. Asaate Mr. Kamal, ayaa sheegay in tani ay isku keenayso dawladda Soomaaliya iyo hay'adda caalamiga ee dulista hawada. Sidoo kale gudoomiyaha kuxigeenka ururka diyaaradaha Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay faa'iido weyn u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin kale oo farxadeed. Maalinta koobaad waxay ahayd oo afeeshii horumar aan ka sameyno maalinta aan hawada Soomaaliya la soo wariyeyno 3 maalmood kadib maalinta labaadna waxay ahayd maalintii aan galaasiyo to galaas ee hawada Soomaaliya u wareegtay. Maanta waa maalin kale oo koodka Soomaaliya aan la soo wariyeyno ayaa kood horumar badan ayuu ka sameynayaa horumarka wadanka iyo faa'iidada uu leeyahay way badan tahay faa'iidada uu leeyahay waxa kamida waxa isku xirmaayo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale inay isaga guushaan ayaa fududaanayso travel agency-yadu inay jari karaan tigirada caalamka oo dhan marka waa horumar weyn oo umada Soomaaliyeed u soo hoyay Zakariya Abdullah Itaxaw RTN TV Nairobi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed